hali u fiid wanaagsan adiga iyo warbaahinta shabeelle iyo madda Soomaaliyeed ee hawada ay naga dheehanaysa intaba habeen wanaagsan salaamu alaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu sida adiga baad u sheegtay saddexdii cisho la soo dhaafay waxa magaalada Nairobi ku shiraayay siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed eliitkoodaba waan oran karaa oo ugu horeeyaan gudoomiyaashii hore ee baarlamaanada Soomaaliyeed aan idaada baarlamaanka Soomaaliyeed saddexdii gudoomiye soo martay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed baa kasoo shaqeeyay baa halkan isugu yimid oo runtii aan dhihi karno waa liidkii Koonfur Galbeed oo dhanba sidaad warbartiyeedkaba ku aragtay dee laba qodob unbaa laga hadlayay marka ugu horeyso waa tan koobaad ee sidii loo garab istaagi lahaa barnaamijkan la dagaalanka Al-Shabaab ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gunta dhiisha isaga dhigay oo tuutaha intuu u qaatay furmaha hore ee ciidanka la dagaalamaya khawaarijta sidii loo gacansiin lahaa loona garab istaagi lahaa iyo howlgallada soo socda oo la rajeynayo in Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo in haddii Alla ay mogacan weyn ay siiyaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidii loo taageeri lahaa qodobka labaad ugu muhiimsanaana waxa weeye cali usaad ogtahay baa Koonfur Galbeed December 2019 baa loo doortay madaxweynaha heshiiska siyaasadeed ku joogo oo hadda kursiga kusii fadhiyo lafta gareen waxaa jiray cali usaad ogtahayba muddo oo adigu sanadba ku dhawaan idhaahday in dadka reer Koonfur Galbeed ay isku qabsadeen qabashadii doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba dee waxaan loo baahneen oo gacan qaadan ay magaalada Baydhabo ka dhaceen dad badan oo mudnaa inay noolaadaan si xaqdarri ay meeshaas uga dhinteen kadib markii doorashadii la isku afgaran waayey ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yiri wardilku waxma taraya wadahadla oo wada fariista deetana heshiis ay dadka reer Koonfur Galbeed dabcan ugu joojinaya dhiiggii markaa daadanayay iyo in uun bal wada fariisto la wada hadlo oo madala uu diyaariyay madaxweynaha jamhuuriyadda soo dhex galay dee labadii qolo isku haysatay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya dabadeetana madaxweynaha hoggaan u ah iyo gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Shaqaale Maxamed Nuur Shaqaale Madowe la isla gartay in November tan soo socota marka la gaaro la bilaabo fariista baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo January oo doorashada madaxweynuhu ay deegaankaas ka dhacayso heshiiskaasaa jiro lagu damiyo culayskii siyaasadeed ee deegaanka ka taagna hase yeeshee waxaad moodaa in xoogaa heshiiskii fulintiisa maadaama waqtigu uu gabaabsii yahay ay culays badan soo socdaan siyaasiyiinta marka waxay garteen bal in dadkana lagu guubaabiyo in shabaab kale lala dagaalamo sidoo kalena wixii lagu heshiiyey oo garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadduna sideeda loo fuliyo cali waayahay waa maansan tahay wasiir waxaan rabaa dalka waxa uu ku jiraa dagaal inkastoo qodobada lasoo saaray in dowladda lagu taageero ay qeyb ka ahayd haddana dalka oo dagaal ku jira Koonfur Galbeed oo aan ognahay deegaano fara badan oo ka mid ah in ay ku sugan yihiin Al-Shabaab galgaduudii deegaanada marka dagaalku kasoo dhamaadana wejiga labaad qorsheynaya in Koonfur Galbeed lagu xureeyo sidee doorasho uga dhici kartaa miyaysan taas dib u dhigaynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab maya cali oo shabaab dee maaha keliya in maanta ay shalay dagaalkooda la bilaabay madaxweyne lafta garee markii la dooranayaba shabaab waa lala dagaalamayay madaxweynihii kasoo horreeyey Sharif Xasan Sheekh Aadan markii 2017-kii November la dooranayay shabaab waa lala dagaalamayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii asaga la dooranayay shabaab waa lala dagaalamayay kalkii hore hadda oo mar labaad uu soo laabtana shabaab waa lala dagaalamayaa marka mashruuca la dagaalanka shabaabkuna waa socday intii dowladnimada Soomaaliyeed ay kabanaysay doorashooyinka dalka sida dowlad goboleedyada iyo tan federaalku intaba maalin uma istaagin in lala dagaalamo shabaab marka haddiiba iyadoo shabaab lala dagaalamayo doorashadii jamhuuriyadduna ay dhacayso tan dowlad goboleedyaduna ay soo dhacday haddana wax diidaya ma laha in shabaab kale lala dagaalamo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhacdo waayahay shir kale oo waxaa jiray Muqdisho la isugu yimid golaha wada tashiga qaranka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxaa la isla gartay doorashooyinka in la mideeyo dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe haddii heshiiskaas la wada saxiixay Koonfur Galbeedna Cabdicasiis madaxweynaha hadda jooga uu saxiixay
محي كلامه قن ساوزير إن جوانكاس جلها وتشي قرن كأو جاري إن أي دورش كسوك ماري كرتو ما يعليو نظام كدورشوين كدلكو ديجان يفدرال إنت بواعي كلا قاحيسا سياسيين تسوماليه ده غير كونفور قلبات oo dalkana aan laga lahayn wanaaga iyo horumarka dalkana jecel oran uga soo shaqeeyay haddana rabo koonfur galbeed oo nadboon in doorasho laga qabtay waxay aaminsan yihiin meeshaas dagaal baa ka dhacay dadan loo baahneen oo de san horaba u sheegay dhimashadooda aan farxad gelinaynin kuwa deegaanka jooga oo hadda hoggaanka haya kuwa bananaanka jooga waa inay dhintaan aan mudnayn baa halkaan nooga dhintay waxa la isku haystaa waa kaliya ari oo doorasho hal la qabto ee shabaabku laftirkooda wuxuu rabaa hoggaamiye وعبون وديرن وتاجن عند شباب كأن لقى حوله ديجان كاسي دولة فدرال كأن تقوه إنه بيلا راي سيدت قل مدوق يهير شاب الله بانكار كهرم ما لحد جوك تاي الله بلا أيجا هو قامين على ديجان كقيب تاي أيجا كجا عدن فدرال كنا داعي بدي مرتريجي أنا بس قدي بوليس كودينا قيب تكجا عدن باي قوانا يا مرك عديس كاشي وسن دولة قبلات كي فدرال ك استراتيجية دا الشباب خلا لقى حوله إنه ديجان كمدعوينا heshiiska siyaasadeed ku jooga Cabdi Aziz iyo dadka deegaanka oo deegaanta ugu weyn ee ee shabaab kale la dagaalantay rabo abaabulkeedii iyo waxeedii aan diyaar loo ahayn aniga ila ma aha in shabaab la dagaalamo garo marka siyaasinta reer koonfur galbeed waxay aaminsan yihiin gacanta shabaabkan kula dagaalamayna gacanta waxaanu ku dooranaynaa hoggaamiyihii hoggaamiyaha ay ka go'an tahay in lala dagaalamo ninka shabaabka dowladda Soomaaliyeedna garab siinayo ciidamadana ay ka helayaan taageero maadaama madaxweynaha deegaanka joogo oo muhiim u yahay barnaamijka la dagaalanka al-shabaab dadku marka waxay leeyihiin oo ku yareeyeenayaan lafta gareen oo Soomaaliya badiyaar u ahayn sidii shabaab loola dagaalamayay inuu abaabulkeeda ku jiro anagoo dareemayno aadna oga xun in deegaanada koonfur galbeed Cali Oosaad ogtahayba maanta magaalada Baydhabaan halkii loo tir 4 darin aan looga bixi karin oo moodi dad kale koonfur galbeed kaliya magaaladaas dakada sare deeyarada ay uga soo degto dadtuna halkaas ka dhoofaan marka xogaha waxaad moodaa sideedaba la dagaalanka hal shabaab hadaan siyaasada la xasilin bal ma dagaalami karo shalay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdi ka soo horjeeday farmaajo qaab dhaqankiisa ay taagnaayeen maalin dawladdu jirtay uma inaan dhaqaaqin in shabaab la dagaalanto sababtoo ah isabuurinta siyaasada iyo la dagaalanka shabaab maal isla magalaayaan ee siyaasadu degan tahay dadka deegaanka heshiis yihiin ay iska warqabaan ayaa de hal dhinac loo wada jeesan kara inta laakiin aragtida siyaasada la isku haysto anigu ila ma aha in la dagaalanka shabaab ee koonfur galbeed oo miro dhal noqonayo waagaag waa maasantahay wasiir waxaan rabaa gabagabadii shirka aan dib kugu celiyo markale golaha wada tashiga qaranka shiray waa la mideeyay doorashooyinkii shirka adiga aad qayb ka ahayd bay marka Nairobi lagu qabtay waxa la leeyahay dadkii elite-ka ahaa reer koonfur galbeed hadii maslaxada koonfur galbeed la rabo shirka waxa lagu qaban lahaa dalka gudihiisa magaalada Muqdisho nabad ah lagu qaban lahaa Baydhabo oo madaxweynaha hadda uu ka talinayo aad ka soo horjeedaana lagu qaban lahaa maadaama aysan suurtagelinin midayntii la mideeyay doorashooyinka maamul goboleedyada koo dagaalka al-shabaab oo socdo oo xooggiisa koonfur galbeed dhawaan ka bilaaban doona labo inahaas markii aad fiiriseen waxa idin suurtagelinaysa gudaha dalka inaad ku qabataan kulankaas siyaasiyiinta koonfur galbeed ee isugu yimaadeen taa la ajligeedna aad bannaanka dalka uga baxdeen arintaa bal wax ka dhahay wasiir may cali waa baasantahay Nairobi hadda in lagu shiro ma aha in madaxda istaadiyadii madaxda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa koonfur galbeed kaliya ay ku shiraayaan magaalada Nairobi iyo Muqdisho haddii mooda laba magaalo mantaaro deris ay inay yihiin halkaan de shirar badan ka dhaco haday tahay shirar beeleedyo lagu taageeray horumarka beelaha haday tahay shirar waaweyn oo de siyaasada looga hadlayo madaxda maanta qaranka joogto oo madaxweyne Xasan ugu weeyay sidoo kale iyo madaxweynaha kasii horeeyay iyo madaxweynaha kasii horeeyay Xasan Sheekh ahaa intu badere Nairobi yimaadaan oo aragtidaada siyaasadda halkan ku cabiraan haday tan taasu xishaneen teenana maanta wax dhibaato oo ku jaban malaha in de aragtida la cabira hadii Muqdisho la joogo hadii Baydhabo la joogo hadii Nairobi la joogo intaba ujeedada loo kulmayo baa muhiima mas'uuliyiinta halkan isugu timid oo de qaarna markii hore ay Nairobi joogeen iyo qaar ka kale hadda ka yimid Muqdisho iyo meelaha kaleba in meeshaan isugu yimaadaan de wax dhibaato gooni ah oo maxaa halka loogu shiraa ma jirto Muqdishana waa lagu shiray
oo deequlumada way ka socdeen oo aragtida siyaasadeed lagu cabray koonfur galbeed baydhabana waa la tago waatan madaxweynaha jamhuuriyadda oo eliidka ka ahaa haddana baydhabo waa loo socdaa ilaahay idinkii wax dhibaato ma laha waxay tahay siyaasiyiintan halkan isugu kulmeen dadku dalag kala badan baa ku xeeranaan karto qaar baa dibadaha ka imaanaya qaar baa gudahan joogay qaar baa waddankay ka imaanayo marka hadba meeshii markaas macquul ah oo dee gudaha dalka iyo banaankeedaba haddii waxa laga hadlayay tan sidii shabaab loola dagaalami lahaa doorashadan loo qaban lahaa cali waxaan aaminsanahay inaan waxba ku jabnay november haddii la gaaro soo jeedintiina cabdicasiis uu hoggaansami waayo wasiir maxaa dhacaya horta waxa dhacay ilaa waxaan ka rajaynaynaa dalkan inuu nabad ahaado koonfur galbeedna gaar ahaan magaalada baydhabo dee dhiig nooga daatay berigii dhowaatan ay nabad ahaato sida war saxaafadeedkaba ku qornaa mas-uuliyiintii halkan ku shiray oo anigu baan ka midka ahaa go-aanka ay soo saaray waa kaa ku qornaa war saxaafadeedka la soo saaray iyaguna waxay gartay wixii halkaa ka dambeeyo cabdicasiis ma ogtahay sanadkii waqtigii loogu talagalay horay uu soo dhamaaday 4 sano hal sano oo dee heshiis siyaasadeed ku jooga haddii xilligaas la gaaro waxa dhacay anaga waan u aragnaa dee dil anagu diyaar uma nihin oo dadkeena in la laayo wixii hore nooga dhintaaba khasaaro noogu filan shabaab baaba dhibaato kaloo nagu hayo dadkeena inuu laayo xabadaha isugu dhiibo in lagu dagaalamo dagaalada deegaankaas baydhabo iyo koonfur galbeed gudaheeda dagaalka shabaab noogu filan gudaheen inaan dagaalano diyaar uma aha laakiin dee sidaa war saxaafadeedkaba ku qornayd mas-uuliyiintii dalkaas horena usoo maamushay kasoo shaqaystay hoggaankana u hay intaba waxay garteen heshiiskaas hadduu dhammaado in madaxweynaha hadda joogo waqtigiisa uu dhammaaday uusan metili karaynan dadka reer koonfur galbeed soomaaliya.